بقر بد مدو او رئيس خاصسين اي تلفشن كالسن ايا وحا او مركي او رئيسي سي ادق ادري هقاميها حسبك معارض كي وداني حرسي علي حاتي حسن وحا آنو كدالي لي بقر بد مدو ان هقامي حرسي او ادكي سنوايي قرال او كقري اقوي هن تامع تير سيدو او كلان وحا او فرين ادري باشا او كسو تشيدو هقامي حرسي وحا انا هذا الذي سي كمد اها حرسي حاتي علي مدحتو يدو مركو هايستي ragn banaanka joogeen oo ku garaacay raga banaanka joogey ku garaacay nin walba tolkiibu dabada ku hayay maalin qora ahmu oran hirsi haa jacal maninka muxu u adkeysan waayay inaan ka yare aqooyahan ka jaamac jiir ayuu ragu isticmaalay hirsi waxaan leeyahay hirsow 4 million haysta hal aan haysan hays ku soo celin marka in aqoonyahanka doonayso dhaqanka aad ku kacdeen waxa laga yaqaan koofur oo lagu laaya aqoonyahanka iyo qaasha waxaan xirsi leeyahay xirso siyaasada aad baad imika ugu socod badan tahay ugu hadal badan tahay ugu indheyndheyn badan tahay adeerka wuxuu ku gaarsiiyay meel aanu qeyrki gaarsiin ki abaalkiisa sida ka dhig lahaa midid waxaan la yareer anagu kursiga maalinta aan doonayni inaan naga fakada maanaan lahayn anagana nama qabato xirsaan soo qaban kari weyni xirsi waan iniga fadhinaa inaad keentaan haddaad keeni kari weydaana inaad geed ku xidhataan maan u fadhinaa waxaan leenaa anagu maanta siyaasadda kursiga anaga doonayna انت وحدون سا ايا خامد نهي انت كرسي رادين سان خامد هو بقر كيسي انا هاي وحان ام هاد علني انت نرى صوتا انت نتا غير سن انت نبر بر صوتا افرتن كمليين حرسنا وحان لها بلدتكو ابارتو حوغا تري تدتكو اقويا هنكو كويريري اسمع الله هين جامع تير نو حان لها ما انت نين اقويا هنا نكال الدلي نين ولو دبد يقو دا توقابها خطا مقاضا انان كا اقويا هنكا ايل الدلي ma wanaagsana aqoonta dadka ah in la taabto wax la yeelo dadkii uu wax yeelay xirsay uu aariyuuda u diray hargeysa uu iska dhex maraya cid joog uma tiraahdo hadal la yiri hadduu xirsi ka damqanayo siyaasadda ayaanu soo gelin boqorka oo sii watay hadalkiisa ayaa waxa uu fariin u diray musharaxa madaxweyne ee xisbiga wadani cabdiraxmaan ciro cabdiraxmaan cirona waxaan leeyahay dee sharci dejintii baad fadhidaa الشرعي دومين تيم فريدي مركا تصليك بو غنيسو انت بروسيس كرع شرعيك وزارة داريمها قدها وغيسي تليها عيدا كبليس كوغيسي تليها قيب تهلا وغيسي ايضا وركا قيل قبو ماشي بوقو ugu dambeyntii boqor badmadow ayaa ka hadlay eedo maalmihii u dambeeyay loo soo jeediyay wasiirka maaliyadda Soomaaliland Marwo Samsam Cabdi Aadan diinay cid ragba ka badisay waxaan ku gartaa dee boqol nin baaba iskaga daba maray hadalkaygii tiri hadalkaydu la been mu hayno dee jeegaantu shalay siiraaya jeegaan baan wax ku siinay maantana anuguna jeegaantii aan wax ku siinay wax nagu siiyaan waan uga fadhinataana hadalkii samsamay boqolka nin ka jawaabay maantana anaa dib ugu celinayo jeegaantii shalay aan wax ku bixinay axmed aan ku dooranay mujaahidka mujaahidkiisa inay nagula doortaan jeegaantii ayaan maanta uga fadhinaa umar khayr maxamediyey warbaahinta kalsantii magaalada hargeysa.